Dumiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax ayaa maanta xilki waxa uu u kala wareejiyay isuduwaha waxbarashada gobolka Awdal ee cusub Jeeke Cismaan Cige iyo isuduwihii hore Cumar Cismaan Indhamood. Xafladaasi xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada ee gobolka Awdal aqoonyahano jaamacadaha qaar ka mid ah iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Cumar Cismaan Indhamood oo ah isuduwihii hore ee waxbarashada gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ay soo qabteen intii uu xilkaasi waxbarashada uu hayay. Aw ku wareejinayo Professor Jeeke, aw ku wareejinayo aniguna aan wareejinayo sharafda badan leh niyada kalsoonida niyad furan kalgacala mabsuuda wanaag kasti ku duuban yahay aan u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Mr. Jeeke oo ahaa ardaygaygii horey waxa lagu wareejiyay 2500 oo deyna adiga maanta baystay laguma wareejinayo maanta adiga wax far la taabsiiyey ma jiro dhulku waa xaram aan aaminay Jeeke Cumar Cismaan oo lagu wareejiyay xilkaasi ayaa isaguna waxa uu aad uga codsaday dadweynaha iyo kasoo qayb galayaashaba guud ahaan in ay xilkiisa ku taageeraan isla markaasina ay u soo duceeyaan. Moodag marka wax laga sugay wax badan baa laga yeegsanayaa dhalinyar baanahay mustaqbal baa sugaya insha Allah inaan mustaqbalkayagu si ugu wanaagsanaado waa inaan dadaal badan geliyaa oo in badan soo jeedaa. Muxuu ahaayey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa oo ogolaaday in baxda dhalinyartu ay soo gasho muxuu ahaayey haykalka dowladnimada iyo madaxweynaha kuxigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil inuu Cabdiraxmaan Cabdiilaah Ismaaciil Seeliici iyo marwadiisa oo aan loobayn oo aad isna ugu mahadnaqaya wasiirka waxbarashada tacliinta sare inuu maxaa ahaa Professor Cabdiilaah Ibraahim Habane oo ii igmaday inaan xilkaasi aan qaado insha Allah xiltaadii igmatayna inaan sidoo ugu dadaalaa inaan isku dayaa waxa ku nisaa aad ugu mahadnaqaya wasiirka dawladda waxbarashada Axmed Noor inuu maxaa wasiir ku xigeenka agaasimaha iyo baxda waxbarashada ee heer qaran oo aan mahadnaqayaa waxa kulan dib hadaanu u mahadnaqayaa oo abara saafka gobolka Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax oo jecel inay dhalinyaro wax badan la qabato ama si fiican isoo dhaweeyo isla mahad gaar ayaan soo jeedinayaa dadkii ka soo qayb galay ee halkan ii joogana waxa la yeewad maasintiin ee waqtigii nay siiyay waxaynu nahay bahda qalinka qabiil kuma suntanin gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa isaguna halkaasii markii uu ka hadlay waxa uu aad u sagootiyay isla markaasina u mahadnaqay gudoomiyihii hore una rajeeyay isuduwaha cusub in hawshiisaasi oo ay isla barbartaagi doonaan oo ay wada shaqayn doonaan. Adigana waxaan ka rajaynaynaa odaynimadii iyo kartidii iyo dadaalkii iyo soo jeedkii ee waxbarashada in aad talo badan ka qaadato. Adigana ilaahayna xilka ku fududeeyo waa kugu duceynaynaa wixii karaankayaana waan iska garab taagaynaa intan waxaan ilaahay ka rajaynaynaa isbeddelku inuu inoo noqdo mid khayr qabo halkii horey wax joogeena raggii hore soo gaarsiiyey mid lagaga sii qaado ayaan rajaynaynaa hadii ilaahay ka dhigo xil wareejintan ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina ay aad looga rajaynayo isuduwaha cusub in uu horumarada waxbarashada ee gobolka Awdal ka jira hadda halka ay taagan yihiin uu hore uga sii qaado. Xasan Ciise, Televishinka Star, magaalada Buurama.